السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شهد قيمة يقدر انت مدن نغل صد برتاين كلنا يوتيوب كي ورغيس كسيتي كلنت ابونا وناكسن قضبدا ودور كرونا وحا كميدا شني لو لغو قبتاي فغارا ودا تشغ شعب كي حزبك برواقو وجددي سنو غوينيد اهي سيدي بلشهد قيبهد كلا دول لغو ودا ارنسل لها غو آمد اي جوينكا كصوبحي شروينيو كوباد حزبك برواقو waxaa magaalada Shiniloo lagu qabtay fagaaraha wada tashiga shacabka ee xisbiga Barwaaqo oo ujeedadiisu ugu weynayd ay tahay in bulshada qaybaheeda kala duwan laga wada hadlo go'aamada iyo jooyinka ka soo baxay shirweynaha koobada xisbiga Barwaaqo laguna dhageysto su'aalaha bulshada ayaa waxaa hoggaaminayay madaxweyne ku xigeenka deegaanka ahna xubin gola dhexe ee xisbiga Barwaaqo kana tirsan mudane Ibrahim Cusmaan Faarax iyo gudoomiyaha gobolka City mudane Maxamed Maxamed Xadi madaxweyne ku xigeenka deegaanka mudane Ibrahim Cusmaan ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo si dhab ah uga jawaabayo su'aalaha ay shacabka Soomaalidu qabeen muddo badan 70 sano isla markaasina Soomaalidu ay qayb ka tahay go'aamada arrimaha masiirka deegaanka iyo qarankaba khuseeya lagana baxay waqtigii danaha ummada loo daba fadhiyay jiray kooxo aan Soomaali matalin madaxweyne ku xigeenka mudane Ibrahim Cusmaan ayaa xuseen 40 sano isbeddelku ka urtay deegaanka gobol ahaanba iyo isbeddelka ka jira dhinacyada horumarka dhaqaalaha xisbiguna si laba jibaari doono dadaalada uu lagu sugayo xuquuqda shacabka waxaa intaa ku day in xukuumad ahaan iyo ka xisbi ahaanba jiha cad laga qaatay in la maarayo sicir bararka kor u qaadidda wax soo saarka beeraha xoojinta wada noolaashaha adkaynta iyo xoojinta sarreynta sharciga iyo adeeg bixinta bulshada waxaa xusid mudan in si diiran bulshadu u soo dhaweysay madaxweyne ku xigeenka iyo xubnihii kale ee weelinayaba ay ku si ballaaran ugu soo dhaweeyeen magaalada Shiniile qodobada kale ee idinkayna guud ahaan waxaa aad u xumaada jidka isku xidhaya diri dhaba ilaa iyo degmada Erar kaasoo dhibaatooyin fara badan ay shacabku kala kulmayaan waxaana jidkaasi marar badan ka dhaca shilal kala duwan oo ay soo wajid xumadaasi warbixintaasina la socod haboon alamlay ያላቸውን ዳመና ወደመደ ደሩራ ኡበደረ ሮብኩ ወአይ ትረየሪ ሂን በጣም ጥቂት ሀገራት ናቸው እኔ ሴክተር ውስጥ አንኩ ማዳም አንቀይባ ሐሲ ወሆጋ የርካ አቃኖ ወልገይ ወሐኩ ፍክር ጅሪ ኮርማ አያድ አርክ ዶንታ ኢትዮጵያ ወአርያመደ ሮብ ኡበደለይሳ ሀደ ታሲ ወለሰመይ ተጥባት ኪለ ሶዳፈይ ሮብ ኪ ከደ አይ ወቆይገ ሸዋ የጎጫም ማአሃይን ሮብ ደቢዒያ ወሐይ ሃይን ኩዋን አነጉ ሰመይነ سمين شوا لبا صدح دي عشاء لا سو دافاي حدي اد روب ارتين وكو انغو انتي اني اوفيشالي لبا تدوباد سو سودنا وانو كورينا روب كداي او وحنا تجابيه او لوغو غوليستاي ايتوبيا وحي اوداي ان اي ضروره روب كداليسو تاني وح وين ايا يوغا دغانتاي لاليبيلا بورانا يي سومالي داي سومالي لاي تلك ترغوم نيالو غودانا خيارت قيمه يقدر تمدناي intaa waxay noogu dhan wixiyaan maanta war idinkaynay daafahaye geyiga Soomaalidu dogto intaan warkan war lamida ku kulmi doono waxaan idinku dhaafay sidaas iyo amaana Allah.